Fallaaagada Tigray ee qoyska waddanka Itoobiya ayaa waxay la wareegeen go'aan ku haynta magaalada Ilaali halkaas oo caalamku u aqoonsan tahay inay ku yaalaan goob taariikhi ah isla markaana caalami ah. Magaalada waxa ku yaalla kaniisada qarnigii 18aad laga dhisay buura laga qoray halkaas oo meelo barakeysan ay leeyihiin malaayiin kristaan ah. Dadka magaalada ku nool ayaa ka qahay ruqaansiga Fallaaagada, waxaa saasi sheegay saraakiil maxalli ah. Kumanaan qof ayaa la dilay tan iyo markii uu dagaalku qarxay bishii November ee la soo dhaafay. Dagaalka ayaa haatan ku fiday gobolada Amarada iyo Caanfarta oo xalla leh gobolka Tigrayga. Malaayiin qof ayaa guryahooda barakacay. Ciidamada Fallaaagada Tigrayga iyo militariga waddanka Itoobiya ayaa soo kala talo xulafadiisa ayaa waxaa lagu eedeeyay inay galeen xadgudub gudbiya ka dhana xuquuqda aadanaha iyo dambiyo dagaalba. Maayar ku-xigeenka magaaladaasi ayaa sheegay in magaalada gacanta ku haynteeda la wareegeen Fallaaagada Tigrayga. Waxa uu sheegay inay wax rasaas halkaasi ka dhicin, hayeeshee dadka magaaladu halkaas iskaga baxeen uuna ka walaacsan yahay badqabka kaniisadaha taariikhiga ah. Waxaa halkaasi ku yaalla 11 kaniisadood oo laga sameeyey buura laga qoray, kuwaas oo la dhisay intii u dhaxaysay qarnigii 12aad ilaa 13aad. Waxaa loo dhisay inay badal u noqdaan xajka loo aado dhulka barakeysan, dhulkaas oo ugaasi ahaa mid aan la gaari karayn. Halkani waa dhaxal caalami ah, waxaana qasabaa inaan ka shaqeyno inaan xaqiijino in hantidaasi aan dhowrno, ayaa uu yidhi Maayarku. Dagaalka sii fidaya waxa uu yimid kadib markii bishii Juun ay dhul baraaran qabsadeen Fallaaagada jabhada xoreynta ee dadka Tigrayga ay ku jirto inay la wareegaan gacan ku haynta magaalada madaxda Kale. Kadib markii ciidamada dowladda federaalka Itoobiya halkaas iskaga baxeen, ayna dowladdu ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinac. TPLF ayaa maamul jirtay gobolka Tigrayga ilaa bishii November ee la soo dhaafay. Awooddii ay ka tuureen ciidamada federaalka waxay dowladda Itoobiya ku asteysay inay yihiin urur argagixiso. Si kastaba xaalku u ahaadee, Fallaaagada ayaa sheegtay inay yihiin dowlad sharciga ah ee gobolka Tigrayga. Bilowgii toddobaadkan ayaa jeneraalka tirsan Fallaaagada TPLF waxa uu sheegay inay ujeedkoodu tahay in ciidamada dowladda federaalka lagu qasbay inay xayiraadda ka qaadaan gobolka Tigrayga oo ay galaatay in xal siyaasadeed laga dhumeeyo dhibaatada. Dowladda waddanka Itoobiya ayaa gaashaanka u tururtay inay jirto wax xayiraad ah. Dhanka kale waxay meesha ka saartay wax wada hadal ah. Si kastaba xaalku u ahaadee, guulufka TPLF ka wadaan Amxaarada iyo Caanfarta ayaa waxaa dhaleecay caalamka, iyadoo qaramada midoobay iyo Mareykanku ay toddobaadkan ku baaqeen in dhammaan dhinacyadu ay joojiyaan dagaalka. Dowladda waddanka Itoobiya waxay sheegtay in ka badan 300 oo kun oo qof ay ku barakaceen dagaalada Amxaarada iyo Caanfarta. Qaramada midoobay ayaa dhankeeda sheegtay in 157 gaari oo nooca xamuulka qaada wada gargaar bini'aadamo ay gaareen gobolka Tigrayga. Hay'adaha barnaamijka cunnada adduunka ee WFP ayaa ka digay in ka badan 100 gaari oo nooca xamuulka qaada loo baahan yahay maalintiiba in la gaarsiiyo malaayiinka qof ee u baahan gargaarka. Halwadeennada gargaarku waxay la daalan dhacayaan inay galaan galu yeeshaan gobolka Tigrayga sababo la xiriira ammaanka iyo caqabado xumo. Xamse Dalha, wararka telefishinka madaxa banaan Star. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.